statement ee ku fadhiyay si ku saabsanaa qaxootiga Yemen ka imanaya ee waxaanu hakinay sida la socoteen imaashaha dadka qaxootiga waliba khaas ahaan dadka Soomaalida ah laba sababoodna waa loo hakiyay labada sababood waxay ahayd koow ee xagga amniga oo loo baahday in loo helo inaanu isla kaashanno caalamka talabaadna waxay ahayd maadaama aan hay-adaha qaxootiga qaabilsanay caalamku aanay u hayn wax dhaqaale ah oo dadka lagu gaarsiiyo waddankoodii ayay ahayd sababta loo hakiyey iminkana waxaan jecelnay inaan idiin sheegno in aanu wada kulannay hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNCR sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yemen sidii wax loogu qaban lahaa sidii dalkooda loo gaarsiin lahaa sidaa awgeed waxaanu isla garanay in wixii kharashaada ee gaarsiinaya dalkoodii inay hay-adaha muxuu ahaa UNCR iyo kuwa muxuu ahay bini-aadamku ay bixiyaan bini-aadamnimada quseeya inta markaan ka gudbo qoraal rasmiya oo ay soo qoreen hay-adaha UNCR iyo IOM waxay noogu soo sheegeen inay dadka u dhashay Soomaaliya ee qaxootiga ah ee dhibaataysan ee ku soo degaya dalka Soomaalilan inay geyn doonaan guryahoodii iyo qof waliba gobolkii iyo degmada ugu dhashay. Taana waanu ka aqbalay annaguna xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wixii taakulo iyo taageero aanu siin karayno waa la barbartaaganaa. Soomaalilan waxaa jooga dad kumaan kuma u dhashay Soomaaliya oo Soomaalilan qaxoontinimo u aqoonsan tahay ammaankooda caafimaadkooda iyo noloshoodaba Soomaalilan way isku tawa ilaalisaa kuwaasina kuwaasun bay la mid yihiin. Laakiin waxa dadku ay sida khaladka u sheegayaan maaha wax meesha ku jira. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dad qaxootiya oo burburay oo u baahan in iyagana la gacan qabto, dadka mashaakilka la socda ee ku soo dhuumanayana laga ilaaliyo, yaanay siyaasadeyn inuu siyaasad ka dayn.